waxa weeye madaxweynuhu sharaf buu mudan yahay, waa madaxweynihii koowaad ee isagoo shicibkiisa dhex lugaynaya loogiibi maansa. Waanu ku ducaynaynaa, waa ku ducaynaynaa madaxweynaha iyagii halka sayladda loogiibi, waanu u mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol baanu u mahadnaqaynaa. Waa madaxweynihii labaad halkaa noogu yimaada, madaxweynihii ka horreeyay halkaa noogu yimi cigaal buu Allaahi raxamu. Waa madaxweynihii labaad, waanu ku mahadnaqaynaa. Xoolaha iyo dadkuba aad bay u fiican yihiin. Xogay waxaana haystaa dhib, dhibkana haystaa waxaa ka mid a xoolo way naga xidhan yihiin, xooluhu way naga xidhan yihiin. Waxaanu doonaynaa xoolaha haddii alle waxay ka qaban kartaan inaa ka qabataan awooddiinna iyo talada Ilaahay inaa wax ka qabataan baan u baahannahay. Sida kale xoolu aad bay u wanaagsan yihiin, dee waa nimcaysannahay. Idinkana waxaanu idinka baahannahay waxqabad, waayo dayrkaa hay-ad baa noo dhistay, dayrkaa weyn iminka wuu naga soo yar, albaabadii iyo waxba yaro waxaysana waxaa doonaya in wax laga qabto. Idinka iyo dawladda hoose, dawladda hoosena in badanba wax nala qabatay, idinkuna wixii kale ee karaankiina waa nala qabanaysaan. Hangaraanu u baahannay, harbaanu u baahannay, biyaanu u baahannay, dee waanu idiin baahannay biyo. Xoolo dee xoolo caba taangeedu waa kuwa halkaa saaran, dee biyihii baa naga dhiman, biyihii baa naga dhiman. Marka hore waxaa si kaliya laaba lagugu soo dhaweynayaa mudane madaxweyne sayladda xoolaha oo taariikhda tahay madaxweynihii ugu horreeyey, madaxweynihii labaad, madaxweynaha horeeyadoo dhibi dhacday buu yimi, laakiin madaxweyneyadoo waxba dhicin madaxweynihii u horreeye baa tahay ee yimaada, kalgacal dadkiisa ugu yimaada, xaaladooda soo eega. Mudane madaxweyne waan kugu soo dhaweynaynaa, sayladdana waa tii geela iyo adhiga iyo loodaba. Inkastoo guddoomiyihii sayladdu maanta xanuunsanaayo, guddi 15-aba ayaa maamusha oo dawladda hoose la shaqaysa. Guddidaasaanu waxyaabo fara badan oo xagga horumarkaanu kala shaqaynaa, wax kastoo ka dhimanna ka dawladda hoose ahaan. Madaxweyne, annagoo amarkaaga fulinaynaa, waanu u qabanaynaa. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay maanta inaad sayladdii xoolaha aad ku soo booqato dadweynaha reer Soomaaliland ee ka ganacsada suuqa xoolaha. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha waddankeenna. In runtii madaxweynuhu soo booqdo oo idiin yimina sharaf bay idiin tahay. Wixii aad u baahantihiin waa idinkaa u sheegtay madaxweynaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hadalkuna saasuuna wuxuu